هشي شيء ورجي وكالة دورك ميدل إيست آي ama loo soo gaabiyom e e waa loo yaaan isha bariga dhexe ayaa waxa ay sheegtay in ay soo gaasiiyeen dad ku sugnaa xarunta layiaahdo dadkuhaynta ama adkuabaaam t ee ku taala magaalada jida ee bada guda saa bada ca kutaa dad kami dadka rhanjah ayaa la arkiyadoo gacmaha laga jebey amagamaka xian kolkii la heegay inaiska caabiyensarasuday ina diidnin lagu celiyo angaalih

hadeerto ad aragta gacmaha ayaa layga xiday waxaana lay qaadaya ama lay diraya dal aanan udhalan aniguma ihi ayu bangaladishi ninkaasoo magaciisa aan sheegin isagoo ku bilaabay salaanta islaamka isla markaana wuxuu ii iisoo duceeya dadka walaalaha muslimiinta aayuu ka yii muuqaalka barta titterk lasoo dhigay hase yeeshee mid kamid dadka udooda xuquuqda dadka rja la naysan lw aoo kusugan magaalada frankfurt ee dalka jarmalk ayaa ugu yeedhaydlaaad

iugu dhufay qayba kamida dhinaca dhaqaalahana uu xanima yahay kadib markii madaxweyne jamp uu qawaday lacagta dhinaca miisaaniyada sanadka labada kun iyo sagaaliyo tobanka kolkaana uu sheegay in haddii aan lagu darin lix belyan lacag qarka u saaran oo gudaariskaga weegaaro koonfurta

ayuu yihi mid kamida ururka dhalinyaradlayo <muchas> muslim youth association iyadoo dhalinyarada badankooda ay kasoo jeedaan maharata layihaho axmediya sarmadan bahati oo saddex labaatan jirah ayaa washington post wuxuu u sheegay tan waa waxa muslimku <muchas> sameeyo ayuu yidhi

dariskiina waxaana la yidhahdaa jeclaada dariskiina runtii islaamku waa jacayl ayuu yidhi waxaan caawinaa dadka ng nagu xeeran oo dhan ayuu yiri subeyr cabdullah oo todobiyo toban jira oo aada markaas u faraxsan islamarkaana ururinayay sigaar dhulka lagu tuuray qoyan waliba oo roob ku daay waxa loo yaqaano hash ururinay madil cabdallah oo isago ah madaxa ururkan

a cidno ao sid kale xata waa suuragal in ninkaas <muchos> lasdhaaiye ay wu yii caalamku yaaban yaayiamaraawaa ala yaabanyaadaaam bs isagoo dilay jamaal ashaji hadana hadeerto wuu sameyna wax kasta cabdala almoyadi oo ah ninka usareey dhadhaad hmanrgt kusuga

wuuu sheegay in uu dalkiisu yaa dalka laba e ugu awooda badan gaashaabuurta nato kolka ay timaaociidanbadnaanta iyo alaba wuuuna yii waaanu diyaaru nahnay inaanu bede marsi waby atjia an uga soo horjeed ciibtirka kooxda daais ee argagixiada eega in turkiga uu hayst loiibtiawuunasheega dhammaan degaamadi absadee ina guriguri u baaeeisamarkaan guri katamagaa kaayo degme kasta kasoo bilo magaalada ugu weyn deegankas cafrin iyo albaab ay ogyihiin ruux kast ku nool islamarkaan ciidamada free syrian army laia uu siiye tababar heer sar kaga hortagaamwamiaogyadifac maramike pompeo ayaa isaguna wuxuu sheegay in dowladda turkigu ay ballan qaaday inay badbaadiso waxa ka hadhay kooxda w pg ama tur ama kooxda liyihahdo be polic protection unit oo aysan cilib jirin haddii ay markaasi

اyaa ka mida qaybahan iyo qaybo kale